마음은 막 가보랍니다. dhamaanto dadkani waa ehelka wariyaha Cabdi Ciise Afrika aska Cabdi Ciise Maxamuud Guuleed Afrika oo ay goob joog ahaayeen dhamaan bahda saxaafadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda ayaa markii uu soo laaday kadib waxaa goobtii lagu aasay mar qura dul tagay qaar ka mid ah ehelkiisa Allah ayaa ugu baryay in Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo agaasimii raadiyo Muqdisho Cabdi Ciise Afrika oo xalay qarax lagu dilay. Qof kasta oo goobta aasku ku sugnaa waxaa ka muuqanaya murugo weyn. Allah subhanahu wa ta'ala waxaan uga baryaynaa in uu miisaankiisa xasanaadka u saaro wixii wanaag ah ee dalkan uu soo qabtay. waxaan Alla u weydiinaynaa in uu naxariistii janna ka waraabiyo waxaan tacsi u dirayaa oo aan si lamida sidii dadkii iga horreeyaba ay u direen ehelkii uu ka baxay si gaar ah hooyadiis xaaskiisa caruurtiisa faamilkiisa dhow iyo dhammaan bahda saxaafadda guud ahaan gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha warbaahinta qaranka cabdiraxiin ciise cadow ayaa waxa uu sheegay in afrika uu qorsheynayay in maanta uu aado safar dibadda ah gaaran waddanka Hindiya oo xaalad caafimaad uu qaadi lahaa lix ka mid ah qoyskiisa oo xanuuno ay la soo dirseen. Sidaan ka wada warqabno, maanta waxay ahayd in hooyadiis iyo xaaskiisa iyo walaalihiis la dhashay inuu isbitaal dibadda u qaado, ayuu saaka ahaa ballanku oo familkiisa ugu yaraan lix qofoodo ka mid ah ayay ahayd maanta inuu u safro dalka Hindiya oo uu caafimaad iyo daawo ugu qaado. Cabdi Ciise wuxuu ahaa marka habeen madow 8 saac haddii cadow aad ka baqdo ama dhib kale ku soo waajaho nimaan cabsan u ahaa. Saacad allaala saacaddii aad gurmad ka dalbato ama aad weydiisato inuu kusoo garab istaago Cabdi Ciise inuu soo istaagi karo ahay. Cabdi Ciise wuxuu kugu soo garab istaagi karay ra'yigiisana ra'yi lahow ahaa, wuxuu kugu soo garab istaagi karay geesinimadiisana geesihow ahaa, wuxuu kugu soo gacan istaagi karay jeebkiisana wax bixi karo ahaa, wuxuu kugu soo dhinac istaagi karay naxariistiisa markaad dhibaataysan tahay ama dhibaato ay ku haysato. Tilmaamahaas cadowgu kuma aqoonin, maxaa yeelay cadowga wuu ku adkaa. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa dhankiisa ka tacsiyay geeridii ku timid Allaah u naxariiste agaasimihii raadiyo Muqdisho oo muddo ka shaqaynayay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan maanta joognaa aaska iyo tacsida Allaah u naxariiste agaasimihii raadiyo Muqdisho Cabdi Ciise Maxamuud Guuleed, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa wasaarad ahaan dhammaan dadkii ilaa xalay soo qaadistiisii intii uu noolaa, dhimashadiisii dhakhtarka, ka qayb qaadashadiisii aaskiisii oo lagaga soo tukaday madaxtooyada oo ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, xubno baarlamaan ka tirsan iyo dhammaan ehelada iyo wasaaradda iyo shacab Soomaaliyeed. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa mar labaadkii hadda ah oo lagaga tukaday isbitaalka xoogga lagura aasay oo ay ka soo qayb galeen ehelada wasaaradda, xubno ka tirsan dowladda, saxaafadda madaxa bannaan iyo shacab Soomaaliyeed oo fara badan. dhammaan iyagana ugu mahadcelinaynaa. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Incade oo goobta ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in meydka aabihii oo horay u soo qaaday isla markaana maanta goob joog yahay Allah u naxariiste meydka wariye Cabdi Ciise Afrika. Cabdi Ciise ana wiilkaygu ahaa, hooyadii meesha lagu guursadaan joogay, meesha ku dhisaan joogay, burca ku dhashay, hooyadii burca lagu guursaday, aabihiis saaxiibana waa ahayn, walaalna waa ahayn. Meydka aabihiis anaa soo qaaday. Runtii waan aadaan uga murugoonaa. Qof kastana waa dhimanee annaga iyo ehelkiisa kalaba sabar Allah naga siiyo. Qof kastoo naga mid ah ayaa nimankaa u xukuman, xukunkana Ilaahay ayaa iska leh. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara
يقف قف وحدي بكرة لما تشرو إن عبد العزيز هدي أي تلذ ذو كل منا لو كن طبعا يلعب ما صار دافين يكهرب لكن إلهي بقف صدي قف كي دلي أو صاب صدينا ويدم بيهم خا أولها أيوة هم باري عبد العزيز أفريقيا مدودين كلا صار دافيها قاسمها رادي مقدشوا يا حالة كل انتي قرح للشيء إنه ها اسمي ذا منو كل عين مجال ذا مقدشوا قيب كم ذا حمد حسين أرتي مقدشوا أبك الذهب بلاس يا عصريين تأديجي لشركة الذهب شيل معمل موقت هاي شركة الذهب شيل يكون سوكر لسي أبليكيشن كالذهب بلاس أو كوف ديدنا يسلم مركز شيل كوف كوبية بمان بباهيها أديك إي ذهب ذهب بي إي لديجي لشركة الصمتل وليبا ذهب بلاس وحات أبو استعمال كرتا دل إيه دبدا هذا سيدي أيوه شقينا يشركة الذهب بلاس تقل أب ستور كاما بلاي ستور كاما موبايل كاغا كدب من الرادي الذهب بلاس marka uu ku soo dogo istiwaangeli adiga oo raaciya waydiimaha istiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyn gali number sireedkaaga ee dahab intaas ka dib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kala bixi kara account-kaaga dahab shield in ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa أبك الذهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبه أديكو استعمالي أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بي لعقو ودري كرتا كنا معمولي كرتا إن كبدان دورا كون أديك إمبسا يدالك كينيا ياد سجن لعقو وحولي كرتا حد كستا أديكو اللص عن كرا دمان ندغ دغي ذا دمالي ديد إي ذهب إي بانكي غاق أديك إذا الصمت لا ياد يغل كيه ليسا أبك الذهب بلاس أديكو دمان بحرموين كو هادلك أديك مراد إي إنترنت كبك قدح شبان كرا حد كستا إي حل كستا بح ذهب بلاس وكوبيستا أديك كستا إي حافظات فضل مركز تأيي مركز تبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس